والله أني واحد مري هلكن مركان أركي غير هذا إيه ودني ماذا يسوع ما لما ذا كم وقته فنانين توابر يسوع وعدي وحنا ربعنا وإيش فنانين تا سومالي لما ذا وحي كجتا أما هرجلين تا إيه وعد جلين تا فنانين تا كجتا وابري وابرينا وابرينا ما أنتوا مهر هيسو وابرين ما أنتوا مهر هيسو وحوي هيس ومقشن ku qaadeen waa bari shaciib iyo wanaagsani walaalayaalo wadankiina u shaqeeya walaalayaalo halkaasay taagan yihiin fanaaniinta halkaasay taagan yihiin fanaaniinta halkaasay taagan yihiin ani waxaan rabaa inaan xusuusiyo ani waxaan ahay xildhibaan soomaaliyeed maalintii la idaariya ilaa ras casee raskanbar ilaa loo yacdo إلا لو يعد أيان ولد أرتان حليبان هو هاي مركو واحد واية حليبان كسو جدنا وانا قبل كمان تيا محاردة أفضل سيلع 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 يلقوا هاي مركو واحد لي هاي شعب كسو مالية مال كسو أرض دي باب حداي ساك واحد داونة يياقشي دا داونة يي نسيوناك ساكن واحد لكم موابري واحد لي قبنيمو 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 وين دي قلاهورا هدان هو ينهاي هدان هاي ويلش دان يردا هدان هو ضيال Soomaaliya ha noolaato ha noolaato Soomaaliya ha noolaato ha noolaato ha midowdo ha midowdo waxaan u maleeynaa maanta xabashi in lagu midoobi doono wax la yiraahdo dagaal sokey shabaabna waa dhamaadeen waxaan leey Soomaaliya ha noolaato ha noolaato waan mahadsantii fanaaniinta waa biromar wiilkaygiyo he isootri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labay Soomaali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig